بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. داوديال من البو عالم كاد كجوكتان كسو دواده وركا تلفزيون كا سومالي كيبل او ايدين كاغا ايمانيا استوديوها مغالده نيروبي وحان ايدين سو جيدينيا انيغو عبد الله احمد علي قودوبدا اد كو داوان دونتان كودو اوغو دور كرونا وحا كاميدا غودوميها بارلمان كا دولدا فيدرال كا سومالي ايا وحو شيغي ان واجب دستوري اي تهي دسمها حزبيه سياسه دالكا سي لو غارو دورشو قف ايو عود madaxweynaha ku xigeenka maamulka Puntland ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu dhaafurayay macad cusub oo laga hirgeliyay magaalada Garoowe. Jaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ku noolna waxay soo dhaweyn u sameeyeen safiirka cusub ee Soomaaliya u fandhi doona waddanka Turkiga. Xaflad lagu soo gabagabeeyay bandhigii buugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaarihii dalka Pakistan Nawaz Sharif ayaa iska casilay xilki. Inta sida wadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka aad ku daawan doontaan iyagoo faahfaahsanayaad goor dhow daawan doontaan balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waajib dastuuri ay tahay dhismaha xisbiyada siyaasadda dalka si loo gaaro qof iyo cod doorashada soo socota. wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdiaxiis Cabdullaahi Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Shir Cismaan Jawaari ayaa sheegay si Soomaaliya ay u gaarto hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadin walba codkiisa u dhiibto in loo baahan yahay in la sameeyo nidaamka asxaabta badan ee dastuuriga ah. Professor Maxamed Shir Cismaan Jawaari ayaa sheegay in doorasho dadban mar walba aysan suuragal dalka u ahayn, isagoo sheegay inta laga gaarayo in qof walba codkiisa u dhiibto in nidaamka doorashooyinku uu noqon doono mid dadban, taasina loo baahan yahay in laga gudbo maadaama uu yahay qodob dastuuriya hanaanka asxaabta dalka Soomaaliya inuu u gudbo. Matalaada shacbiga mar walba inuu dhegaysto guuxooda, u turjumo sharci oo marta hore u socodsiiyo. Marka ma suurtoobayso marta in ama yani doorashada marta dadban inba hadda ku nimid, laakiin mar walba waa iska dadban tahay. Haddii marna shacbiga kulligiisa ma codeeyo, waxaa weeye marba qayb ka mid ah ayaa codeysa, laakiin xaqooda waa in banaanka loo dhigaa. qofku muwaadinka asaga jirtaa inuu codeeyo inuusan codeynin, laakiin aan laga horjoogsanin. Muhiim weeyaan in dalkani uu u gudbo si dimuqraati ah axsaab siyaasadeed oo u kala tartama hoggaaminta siyaasadda iyo maamulka iyo maaraynta siyaasadda dalka lagu hoggaaminayo. In shacbigu u tartamo waa xaq siyaasi ah uu leeyahay, waxayna ku suurtoobi kartaa in hay-adahaasi nidaamsan oo axsaab siyaasadeed la dhiso. Waa muhiim arrintaa inaan gaarno. Taa ayaa keenaysa marka doorashooyinka oo qof iyo hal cod inay timaado. Marka arrintan waa arrin muhiim ah. Xildhibaan waxaa idinka codsanaya inaad waqti siisaan, inaad si qoto dheer uga hadashaan xilka annaga xildhibaanna ahaan nooga beegan hay-adaha loo baahanyahay in la dhiso, shuruucda loo baahanyahay in la dejiyo, maalgelinta loo baahanyahay arrimahaasi hantideeda la sameeyo. Waa xil nasaaran inaan kala shaqeyno xukuumadda, inaan ka talagelino shacbiga waa lagama maarmaan. Qodobada ugu horreeya dastuurka Soomaaliya ayay ku qeexan tahay in Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan dimuqraadi ah, dadkuna ay qaadanayaan nidaamka asxaabta badan oo qof walba uu codeyn karo, xaqna ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed inay codeeyaan. balse Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada doorashooyinkooda aysan ahayn nidaam sax ah markii loo eego dhibaatooyinka dhanka amniga ee ka jira dalka Soomaaliya. Cabdiaxiis Cabdullaahi Maxamed, Cabdiaxiis Soomaali Kebal, Muqdisho. Xaflad lagu soo gabagabeynayay bandhigii buugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa warbixintan inooga soo diray Hargeysa. Awisi kan balaaran ee abdicitaankiisa sida qurxoon loo soo yeegleelay loona soo gemgemay, una reebanaa soo gunaanadka carwadii tobnaad ee bugaagta Hargeysa International Book Fair oo toddobadii cishe laga soo gudbiyay si xilli looga soconaysa gudaha Hargeysa, isla markaana sanad kasta xilligan oo kale laga hirgeliyo gudaha Somaliland, kana soo farcantay barnaamijka Somali Festival ee lagu qabto cariga dalka Britain, ayaa waxaa gunaanadkiisa ka soo qayb galay xubno ka mid a guraha wasiirada, asxaabta siyaasadda, qoraayo, abwaano, murtidaaris iyo sidoo kale farshaxana kala duwan oo aan keliya ku ekeen Somaliland balse qaarkood kasoo kala kici timeen waddamada Afrika, Asia, Yurub iyo sidoo kale deegaanada Somaliland.
waxay halka ugu horeyn ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka Reersi oo ay isugu qabanqaabiyaha guud ee isla barnaamijkan isagoona faahfaahin ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee barnaamijkan soo maray iyo sidoo kale xilligan waxa uu kaga duwanaa dadka hargeysa 9 sanadood oo isku xigta waxay badigeen isbeddelka caalamka ee guddiga hargeysa 10 sanadood oo ay kani ku jirto deeqda ay magaalada ku deeqday waxa weeyaan maaha wax ku cusub magaaladana waxay ahayd oo hore u ahayd oo loo yaqaanay oo loo ogsoonaa inay tahay hooyadii fanka dhaqanka iyo murtida ay ummadda soomaalida ay leedahay bandhig caalamka gudaha hargeysa waxaa uu ku go'aansaday sanadkan in uu magaaladu hadday magaaladu u damaashaaday 9 sanadood inuu bandhig u sanadkan magaalada u damaashaado sidaa daraaddeed 10 meelood oo ka mid ah magaalada ayaa bandhigani ka socday oo aan caawa ku soo gabagabaynaynaa hotel guuleed waxaan doonayaa inay idin iila mahadnaqdaan sacabna ay ku soo dhaweysaan 10kii magaalada ina martigeliyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani wakiilka gaarka ee Soomaaliland u qaabisan wadahadalada Soomaaliya Dr. Azza Adna Aden Ismaaciil iyo sidoo kale qoraayo iyo abwaana kale ayaa halka ereyo kooban ku cabiray ahmiyadda bandhigan u leeyahay shacbiga Soomaaliland iyo sidoo kale wadamada kale ka soo qayb gala aasaaskii hargeysa bandhigga buugaagta hargeysa ee ka soo wareegtay sanadkii 10-aad oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay 10 sanaba gacansan lahaayeen si toosan ay ugu wada shaqeynayeen waxaan ku faraxsanahay sanadkan dalka koonfurta afrika ay tahay marti sharafeedka halkudheguna uu yahay wada xidhiidhka waxa xusitaankeeda gaarka ah mudan in barnaamijkan sanad kasta marti loogu yahay waddan gaar ah isla markaana sanadkan u reebana waddanka South Africa barnaamijkan ayaa si weyn u kobciya dhanka garaadka aqoonta iyo sidoo kale qoraalka ee daayirta Soomaaliland waxaana taa markhaati weyn u ah boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiga oo si weyn u soo buuxdhaafiyey caweysinkii caawa u gaarkaas oo gunaanadka isla barnaamijkan kuwaasoo wejiyadooda laga dhexdheehan karay shucuur gaara oo la xidhiidha sida ay ugu faraxsanyihiin in barnaamijka noocan oo kale ahi ay noqdaan kuwa taxana ka siyaahada Soomaaliland Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Cabdi Xakiin Cami ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay macad cusub wariyaheena magaalada Garoowe Ayub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inoo soo diray munaasabadan lagu daahfuray xarunta cusub ee culuumta ganacsiga iyo tignoolajiyada ee Royal Institute ee laga hirgeliyay magaalada Garoowe waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Injineer Cabdi Xakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Cami mas'uuliyiinta macadka iyo bulshada qaybihiisa kala duwan Guuleed Saalax Barre agaasimaha macadkan cusub oo goobtaasi ka jeediyay khudbad ku saabsan aasaaska xaruntan cusub ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabto in la baro culuumta ganacsiga si loo helo shaqo abuur macadkan waxyaalahan uu kalifay waxa ka mid ah markaad fiirisid shaqaaleynta waddanka meesha ugu weyn oo shaqaaleynta haysaayo waa private sectorka ama waa ganacsiga weeye ama ha ahaado kan dadku goonida u leeyihiin oo goonida ah oo qofku markaa isagu gooni u sameeystay ama ha ahaado kambaniyaasha waaweyn tiknoolajiyada oo maanta iyadu ganacsiga waxyaalaha u weyn oo kaaba ka mid ah oo aad ugu yar waddankeena ayaa waxaan ugu kaliftay inaan machad gooni u ah oo lagu baranayo culuumta ganacsiga iyo tiknoolajiyada inaan sameyno tan labaad waxa weeye dadka aan soo saarayna hadduu ilaahay idmo ama qaabka loo design gareeyay curriculum-ka macadkan oo dad khubara ay design gareeyeen waxa weeye dad xirfad marka ay dhameeyaan ba ay ku shaqeystaan leh aan la barayn cilmi general ama cilmi guud aan la barayn
ayaa loo design gareeyay waxa kale oo xeelaha aan soo kordhin kamida oo dadka aadka dhalinyarada jaamacadaha ka baxay dhibaatooyin kale kuma wax weeye khibrad la'aanta waxaan marka ku kaabnay barnaamij World Bank aanu ka wada shaqeynayno oo si practical ah dadka u baraya waxa ay ku shaqeynayaan marka theoryski iyo qaabkii buugaagta laga soo tago haddana si practical u baraya xirfadaha rasmiga ah ee suuqa looga baahan yahay qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madashaasi ayaa tilmaamay in wax badan uu ku soo kordhin doono dalka macadkan cusub isla markaana uu ku soo beegmay xilli dhalinta Soomaaliyeed ay baad goob ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen shaqaabuur runtii aad baan u bogaadinayaa macadka Sidra isku daygooda mar walba isku dayayaan inay tadawur ku sameeyaan ama ay hore u sii mariyaan aqoonta iyo xogta dhabta ah oo ka jirta deegaamadeena iyo maxaytay dalka aynu ku noolnahay waxa aynu geedu u nahay ama aynu doonayno inaynu gaarno waxa weeye aqoon jiilalka naga dambeeyna waxaan rabnaa haddii anaga wax nagu jiraan inaan uga tagno waayo heritage kama dhaxalka wixii la isu reebaba dadka wuxuu ah waxaan run ahaantii filayaa xaruntaan cusub oo ah jaamacaddan caawa loo fadhiyo daahfurkeeda inay wax badan ay ka bedeli doonto dhibaatooyinka ka jira suuqa shaqada iyo guud ahaan ganacsiga kuwa haysta wasuuru dawladda wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri iyo madaxweena ku xigeenka dawladda Puntland injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Camey oo si wada jira xariga uga jiray macadkan cusub ayaa tilmaamay in qayb la xal uu ka qaadan doono kobcinta ganacsiga tignoolajiyada iyo waxbarashada waxayna bogaadin u soo jeediyeen asaasiyasha xaruntani bogaadiyo soo dhaweeyo macadkan run ahaantii aan isleeyahay waxa uu yimid xilli loo baahnaa macaahidda noocaan oo kale ah waxaan isleeyahay waa macaahid runtii ka qayb qaadan kara horumarka iyo kobcinta human capital-ka sida hore loo sheegay macadkan wuxuu yimid waqtigiisii annaga haddana dawladda federaalka runtii waa soo dhaweynay waana siinay shahaadadii marka inay ku soo korodho maanta macad cilmiga sare bixinaya oo weliba dhinaca tignoolajiyada runtii bixinaya waan bogaadinayaa hambalyaan leeyahay waana u ducaynayaa ilaahay kii soo kordhiya wanaag allaha ka dhigo ee laga faa'iido allaha ka dhigo waxyaabaha aan qabo inaynu isbeddelka ku samayno qayb ka mid ah weeye haddaad jaamacadaha adduunka tagto badiba ummadda soomaaliyeed ma garan karayo waa ummad firfircoon oo weliba xagga cilmigana ku fiican runtii laakiin markay jaamacadaha tagaan adduunka waxyaabaha ay bartaan badiba waa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaha iska maarta cilmiya laakiin aan dalku si wanaagsan ugu horumarin runtii dad dal horumaraya aragto dhinaca sayniska uun baa la gala ayub cabdikarin cali soomaali kabel tv jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool waddanka turkiga ayaa waxay soo dhaweyn u sameeyeen safiirka soomaaliya u fadhin doona waddanka turkiga ambassador jaamac cabdillaahi maxamed ceydiid sida uu ku soo waramayo wariyaheena magaalada ankara maxamuud maxamed munaasabadan oo ahayd mid si aad u heer sareysa u soo qabanqaabiyeen jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan turkiga ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda dalkan ee Ankara ulajeedka ugu weyn ee munaasabadan ayaa waxa ay ahayd soo dhaweynta danjiraha cusub ee Soomaaliya u soo magacaaway dalkan Turkiga mudane Jaamac Cabdullaahi Maxamed Caydiid ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray gudoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda mudane Cabdiraxmaan Saleeman Jaamac iyo gudoomiyaha guud ee jaaliyadda mudane Cabdimudallib Xaashi Nuure oo safiirka ku soo dhaweeyay dalkan Turkiga ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ambassador Jaamac Cabdullaahi Maxamed Caydiid marka waxaan rabaa caawin inaan idinla wadaago horta maxaynu ka filanaa xukuumaddan madaxweyne farmaajo iyo xasan xaal khayr hogaaminaya maxaynu ka filanaa ma waxaynu noqonaa dee dadkii la shaqayn lahaa oo wax tari lahaa oo xitaa haday ka yara ciyirto toosin lahaa ee aan ku wiirsadeen ol waan u arkinaya ol fagfagtooda iyo maaragta howl waa la soconaya inay ku fayaan mise waynu ka hormarnaa wixii ceebtoodana waa qarinnaa
أنا وحنا مسنا هاي وح وحنا وبسنا هاي تدري لا تسأل هذين ما تسكب الدلنا عن رجب رضن لقى قبل إني واحد اسمع وعركت له في الصومالية وقطع الدول المد سيدا أوكي أنت أصور لما وحي خلدان عركت له في الصومالية الدول المد كهيس مركا الدول المد هذا عركت فيه عن كهيس في الشدة أتكفل سيد فرماشة إيه خير عرف في الشدة خلدان بين خلص في الشدة خلدان بين خلص وإن أدو أركت الدول النمل إن أي تهاي قرأ أي نبسم هذا جاري لك القطة يتع وسيد أي سوق بتاعه أما وحربونا يا أما خرج كبلد بيها وبيحنا يا أما كان ممكن يبينك واحد كتي ما دين بدك إني بولد من كتيرة عذرو يا أبارو يا أولادو يا أمدي نسيت الموضوع قروح بنا مركب ما تسمع لي تكتان ردار الكويت مركب قفك سمع لي وين ولول كتيرة نك حلك الورد يبي يوري ولو الكاس كتب جمعة وشاف كوش من حتى هذا واحد قاعد يدك قطار كديني حشام هذا هو سير المجد جاية طب غير ده عدد ومجال آخر السنة ورد هذا جا أول حما هاي سنة واحد حقيقة قريبا حتى حشام حتى واحد ولا في السلام وقت بكرة واحد قد سنة أنا جا واحد عارف ربنا ما أنت هناك في اللي قعد سنة سنة أنت أودن كإيمان قط سبعة وسعودي، وحن قط سنة يعني في قفك صومالي قاعد رجع الدمر فكر كيسة، فعل كيسة، هي فرينتي السبب، إن أودن كيسة باسمه سكرة بيبقى. محينا لقط، محينا لقط دونين إن ده هذا وجه صفرنا، فرصة دن ما أنت عين رجع نوري هلين. أين كفى عليه سنو؟ فصلا طلاب بعشرة وعن هري وشيرين وسفيرة دي هو الرئيين هلين. وحكم إذا شارية بسم بانوين، أرضي بسم بانوين، سفارة بسم بانوين. وقوع على رأي من كل تاجر. فصلا ده أول يوم امتحانه. أرضي ده حكولة ده دارنا يا علم بكر كحاز ككداي. فصلا أمانة هاي ستانة كب كفى عليه وحاسم مثلاً علمي بقى علمي تخصص كده برو علمي بقى هوس ودادا هدي أبدي الصومالية علمي هوس ودادا على هاي وحين أركل هاي ما أنت أو أي من كرتشو منه أبدي اللي ليه يا إلى بي إتش دي في ما أنت قاعد يارنا يا بحثي يا قرآن علمي اللي مجاله فوق كل ذي علم عليم مرك أبدي الصومالية حق كبر يا قعد سنة يا ما أنت فرصة عن أبدا كلا هاي سبعة هاي ستة ماشى أنا أقوم بدل بعثها المادة هي ركوك حاسك علم كداية أرض سومالي يدو فرد كدير فرد يا أما السوشيال ميديا أفرس أفر لا تسعى لو تكشرة أنا أرضي وما أقان بكل الاحترام أرضي وحنا أقاننا أرضي ستة ساعة لو متمد كشرة أرضي أرضي ستة كيسة أرضي ستة كيسة لقد إذا ما تدوري ده لقول بسوا ما تدوري ده حيوبه عن تاعي تل أقويها أنا أو أقون هاك رقي بقات قارك وحلو السلاح محمود محمد اللانسي عاصمة ذلك كان تركيا أنقرة داود يالو اللي حاطس توصي نوقة داون إنسان تلفزيون كصومالي كابول سيجارة استوديو سما على نيروبي يمكن كانوا حاط كسور دواتان وراك جريد بريطانيا وريها يجا سالم صلاة دوره ماكي سدحاد أيام ودن كان بريتان وحو وده دلو آدو آدق او كولجرا وركمي دوبي إقارة يوروب مغالة بروسليس ودن كبلجم أيا دولاد ودن كان إنجريزكا مدحو ده الساري وحو كل واقعي سببها أقوى وينو أي دولاد ودن كان بريتان أي كاقبحين وركمي دوبي إقارة يوروب إن أي تهي قحو تيغا آدكو ترى ذبادن أي كسو قلقوليا ودن كان بريتان
سيتمان كان يوحى ديرة دلساري آريمها إيميغريشن كا إسلاماركاسينا ودام بضان أخارد يوروب أيانا وحى أيسان كوقنع سنين هابكا أي دولادة ودن كان بريتان أي وحي أدونيان مدع سراء أوركم دوبي أي قارد يوروب ودن كان بريتان أي أمك عابين أي وحى أوشيغي إن هابكا إسكس عشادة أي ودن كان بريتان أي أوركم دوبي أي قارد يوروب سر رسمي أي دولادة ودن كان بريتان أي أكنترولن دونتو حدوده إذا لغا بلابو بش مارس سندكا لبادكون إيا سغال إيا توبانكا عرنتان أي وحى أي شيغين إن قارب بضان أوكم دا أوركم دوبي قارد يوروب ودن مدودة أي سنكو فرح سنين قدقة دنكا إميغريشن كا أي ودن كان إنجريس كا أي إيقونا وحا أي صوبان ديجين إن ودن مدى آد كا أجيميد مدوين كي يقودن بي يي ودن كان بريتان يقوه ريسو ودن كبولن سند كامركو أها لبادو كون إيقودي إلا إيشان إيا طبانكي ودن مدى أغو ترهد بادن أي وحا أغوه ريا بولن إنديا أيلان رومينيا إي ودن كبورتغل سيدوكال وحا يحقيجيين إلا إيا سند كي أي نصور دافني لبادو كون إيليح إيا طبانكي وغو يران شامبوخل إيا سيديتن إيا سيديت كون أوقفود أو كسعدا ودن مدى قارد يوروب أي مركاس أي سوغلين ودن كان بريتن عرمهان أي وحا إي كينين إن بلشادا ودن كان بريتن أي سن كفرح سنين كميد أهان شادا أورو كميدوبي إي قاردن يوروب سيدوكال دولادا ودن كان إنجريسكا أي وحا إي شاقين سببها أغوا وين إي بلشادا كون القارد يوروب أي وسوق القوليان ودن كان إنجريسكا إن أي تهي إن ودن كان لغهيلا يو شاقوين إي أدنك وحبرشادا ودن ماذا قارد يوروب دادكا كي ماذا أي أفرتن إي شان بقل كيبا حليادا أي مركاسي ودن كأي سوغالان وحا أي تهي إن أي شاقستان لكن سلباتني أفر بقل كيبا أي شاقهيلا هالكا أفر إي تبان بقل كينا أي مركاسي أي وحبرتان كو إي تبان بقل كيبا أي دادكا قارد يوروب كي ماذا وحا أي مركاسي أي كسو دقان ريرهودا دادكا كلا إي كي ماذا أدونكا دعالديسا أي لباتن إي لباب بقل كيبا حليادا أي ودن كأي سوغاليان وحا أي دونيان إن ودن كان بريتان أي شقا أي كهيلان لكن سيديد بقل كيبا أي شقا هيلا كوي أفرتن بقل كيبانا وحا أي برتان لباتن إيا سدح بقل كيبانا وحا أي كبيران ريرهودا عرمهانا أي داد بادن أو كنول ودن كان بريتان أما أوداشي ودن كان بريتان أي سن كفرح سنين شركة عنك اه الو يقانو راين اير اي انتبادن دولي ماديا دكا سمية قاردن يوروب ايا وحا اي كودواقين ان قار كميدا دياردهو دا دوان اي قبيان ايسا سفردا سي ايسا نجالي دونين عرنتان ايا وحا اي كدن بيسي هابكا اي مركا سيهاتن او السعودان وضاها دالادا اروكميدو بي اي قارد يوروب او اه اسكاق سعوشادا ودن كان بريتان اي قارد يوروب مدعساد اي راين اير ايا وحا او شيغ إن أي أقابد وين أي كوتا هاي شركة دانا إسلاماركاسينا لعاقاها أي هاتن أي كوهشينا يان ودن كان بريتان أي ودن مدى قارد يوروب أه عن شورتا لغا قادي دونو دياردها أي مادا ودن كان بريتان أي مركاسي أود إسن أولهين إن راين إير أي شقديد أي سي وضطو دياردها كالأو كميدا دياردها أغوا وين أي ودن كان بريتان وا شركة دها إسكاق دولا ودن كان بريتان أي قارد يوروب أي أيغن وحا أي شيغين إن دوان أي وربحين تودا أي سو قد بن دونان isbeddelada waaweyn oo ay sameysay dawladda conservative-ka ee waddankani Britain ayaa waxaa ka mid ah in la yareeyo lacagaha ay siiyaan dugsiyada kala duwan ee waddankani Britain ama wasaaradda waxbarashada arintan ayaa waxa ay keentay in wasiirka waxbarashada ee waddankani Britain uu ku dhawaaqo in iskuulada caruurta dhigata galaaskii ay markaasi inta badan 20 arday halkii macalin uu markaasi mas'uul u ka ahan jiray laakiin se laga bilaabo xil sanadeedka sanadkani ee bilaabmaya bisha September halkii galaas oo iskuulada waddankan Ingiriiska siiba iskuulada hoose ay markaasi galaaskii ba 30 arday ay markaasi ay dhigan doonaan arintan ayaa waxa ay ka mid tahay aqabadaha ugu waaweyn ee haatan haysta madaxda sare ee dugsiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska yari dali yari kaca oo dhalkii awow iyo dheela ciyaaraha dheela dheela
أتنا وحبين تيني كيكو كيكو إيه عيارها إيه إسبورتيغا كوحاك لدوان إيه قاردان يوروب أيا وحا يسكو ديارينا يان حيلي سنادتك إسبورتيغا إيه سر رسمي هو بلابان دونا بيشا أغوست كوحا ودن كان إنجريسكا أيا وحا إيكو كلمقيهين قيبة بضنو عالمكا كوحدة مانشستر سيتي إيه ودن كان إنجريسكا أيا عيار صاحبتيني ماء وحا يدح مرتي كوحدة ريال مادريد إيه ودن كإسبين عيارتان ودتك إسبورتيغا أدكا قهد لا إشاعة كخاذين إن كوحدة ريال مادريد إيه ودن كإسبين رونتي سي ونكسن لوغ عيار ونكسنا إسلاماركاسنا أفرقهل أو كردن إيهال كوحدة مان سيتي أي وقو أود شاكتين كوحدة ريال مادريد كوحدة برسلونة أيا إيغانا وحي عيار أدو حي سبضنا إدحمرتي كوحدة مانشستر يونايتد هل قولي إبر مركاس وحي إيقو شكرا عدي كوحدة برسلونة إيه ودن كإسبين سدو كلا سوق يدا كلا إيبس الشادة عيار يهاندا كوبادة عقتا أياد وحاد مودا إن سند كان أدو أدق يهي كدب مركا كوحاها كلا دوان إيه قارد دو يوروب إيه أهد إيه وقت كي سنيان إن عيار يهاندو دا أي مركاس أي سيهيستان وسالم سلا دوري وراركي ودن كان غريت بريتان إيه كمينتيني كيكوف إيه عيارها إيه سبورتيغا تلفشنكا صومالي كيبل إنترناشنال باريغا مجالة لندن إيه ودن كان بريتان qodobada wararka dibadda aan idiin hayna daawadayaalna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha hore ee dalka Pakistan Nawaz Sharif ayaa xilkiisa iska casilay maxkamadda sare ee dalka Pakistan ayaa amar ku siisay Nawaz Sharif inuu xilka ra'iisul wasaaraha u sii hayn karin dadka reer Pakistan afeen uu hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in Nawaz Sharif uu aqbalay go'aankii maxkamadda una baniyay xafiiska Nawaz Sharif ayaa lagu eedeeyay isaga iyo qoyskiisa inay shirkado ku leeyihiin wadamada dibadda sidoo kale ay lacago badan ay u yaalaan wadamadaasi ilaa iyo shan garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalkaasi Pakistan ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay go'aanka xilka looga qaaday Nawaz Sharif maxkamadda ayaa baaritaan ku haysa tiradada oo ay ka mid tahay gabadha uu dhalay Nawaz Sharif oo lagu magacaabo Maryam Seygeeda wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo xubno kale oo dawladda ka tirsan maxkamadda ayaa sidoo kale amar ku bixisay in baaritaan lagu sameeyo laba wiil oo dhalay ra'iisul wasaare ee xilka ka tagay Nawaz Sharif iyadoo oo looga shakiisan yahay inay sameeyeen musuqmaasuq tan iyo 1990kii ayaa Nawaz Sharif wuxuu marar kale duwan uu ka soo noqday dalka Pakistan ra'iisul wasaare iyadoo 1999kii Afgambi aan ii ku daadan lagala wareegay xilka ra'iisul wasaarnimo gudahan daawadayaal war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo si toos ah uga daawanaysay telefishinka Somali Cable si gaar ah studiisa magaalada Nairobi oo idin akhrinayay anigoo Cabdullaahi Axmed Cali aniga dhamaan wariyashii kala qayb qaatay tabinta warka dhamaanteen oo isku duuban